somaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxa ay danjiro u dirsatay dalka elitrea waxaana warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka gudoomay madaxweynaha dalkaasi si uu safiirkani uga shaqeeyo xoojinta xiriirka muqdisho iyo asmara danjire cumar idris ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitter-ka waxa uu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu warqadaha aqoonsiga danjiranimo uu ka gudoomo madaxweynaha dalkaasi isagoona noqday safiirkii ugu horeeyey ee dalkaasi soomaaliya ay u magacooday cumar waa danjirihii hore ee dalka qatar waxaana uu sheegay in uu xooga saarayo xoojinta xiriirka labada dal iyo adkeynta iskaashiga ka dhexeeya sida uu yiri kadib markii uu wareejiyay warqadaha aqoonsiga safiirnimo soomaaliya iyo eliteriya waxaa ka dhexeeya xiriir siyaasadeed waxaana xukuumadda asmara sanadihii ugu dambeeyey ay tababareysa ciidamo ka tirsan دولة فدرال كأه سماليا أو بدع كهول يدل ككهول كليا مدحوينها سماليا إيه هي مدحوينها اللي يا إيه دور شر كوبا لما تحرير تيحو جنت حرير كلا دل سأي إذا شعب وحنا كردي سفارة ذها مسؤولين تود مدني بشرع لنذير CBA مقدشو